imika kolkaad sida u dhex joogtaan de la isma jira way badan yihiin dadku laakiin wixii oran dhar rabbi ku qaadanayaan imika ka soo qaad maanta wad soconaysa halka abuuraha saddex mar dhex mar dhex mar dhex mar xataa qof dumar ah tood cabsoonaysa samad ama qof meel ka tacsan sida raac dadku inaga laba xataa wad qabaysa abuuraha soo dhan wad Allah saacad lagu soo hadlo